magaalada Columbus, Ohio, ah magaalada labaad ee Soomaalida ugu badan Mareykanka ku nool yihiin, waxaa maanta laga daafuray isbitaal ay leeyihiin dhaqaatiir Soomaali ah oo wax ku bartay dalkan Mareykanka. Medicare Clinic oo ay ka hawlgeli doonaan dhaqaatiir Soomaali iyo ajaanib leh waxa uu noqonayaa mid ka tarjumaya muuqaalka dadka Soomaaliyeed ee gobolkan oo ah dad wax badan ku soo kordhiyay waddanka ay yimaadeen. Xafiiskii ugu horreeyay oo clinic ah family practice ah oo Soomaalida furanayaan, marka waxaa aad iyo aad ugu baahannahay weliba laba gabdhood dhalinyaro ah oo dumar la furaya, marka waxaasna farxad aad bay noogu tahay oo buuxda qolka si loosoo bixiyo waan ujeedaa. Marka aad iyo aad baan lalahayn ugu mahad celinaynaa. Shareecadeena Islaamka dhinac walbood ka eegto waxay boorinaysaa caafimaadka bani aadamka, waxaad arkaysaa waxaa la amray nadaafadii hadday tahay qubayskii, hadday tahay weysadii, salaadii weyse la-aan ma asaxayso. Aad bay u tahay fursad aad u qiimo badan maantay intaasoo qof inay halkan isugu yimaadaan iyagoo ay kulligood ay u dabaaldegayaan primary care-kii ugu horreeyey oo ay gabdho Soomaaliya ay yeesheen in Columbus, Ohio. Wiilkii oo bastiiga ah 14 maalmood aan shaqo tegin, aan dhakhtar walba geeyey la isoo celiyey, maaragtay ayaa waxaan la kulmay farxiya la ii tilmaamay, saan farxiya isku baranay. Wiilka markaan u geeyey daawo iyo qorti, maalintii baana xanuunkii ugu dambeysay. Salaad kastoon tukado maalintaas kadib farxiya sujuuda ku duceeya. Aad baynaan gacan weyn uga geysan doontaa baahida loo qabo sida ubadka iyo qoysaska qaarkood laga yaabo in markay dhakhaatiir ajaaniib iyo la macaamilayaan xagga luuqadda iyo dhaqankii iyo dhan walba ay caqabado soo wajahaan. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan taageerno. If they can go from refugee to PhD, then what we want to say is we don't need to ban the Muslims, we don't need to ban the immigrants because they are peace loving, law abiding, productive members in society. Dottore Issa Farxiya Maxamuud Shirwac iyo Dottore Issa Aamina Cabdulla Godane waa labada dhaqtar ee hirgeliya furitaanka isbitaalkan, waxayna tusaale wanaagsan u yihiin jiilasha dalkan wax ku baranaya. Furitaanka isbitaalkan waxaa ka soo qayb galay xubno ka socday maamulka gobolka, mas-uuliyiinta jaaliyadda, waxgaradka, culimada, dhaqaatiirka howlgala magaalada Columbus, Ohio, iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada. Waxayna gebi ahaan dadkii ka hadlay xafladan ay muujiyeen ahmiyadda isbitaalkani uu u leeyahay dadka ku nool magaalada Columbus iyo gebi ahaan ballamaha caafimaadka. Waxaan ku faraxsanahay maanta ummadda Soomaaliyeed ee magaaladan Columbus degan gobolkan Ohio in ay si wanaagsan u soo baxeen, ay noogu soo taageereen, in aan maanta horumarkan aan gaarnay ay ku faraxsan yihiin, ayna u tahay iyakana farxad u tahay meel ay ku soo hiban doonaan. Muddo waxaan niyadda ku haynay inaan dadkeena Soomaaliyeed ee magaaladan degan aan caawino. Waxaan ka soo shaqeynay xarumo badan oo caafimaad oo aan la soo shaqeynay dad kala duwan, dad ajnabi iyo dad Soomaaliyeed. Laakiin waxaan xarumahaas aan ku aragnay dhibaato badan dadkeena Soomaaliyeed oo markay yimaadaan inta badan la yimaada daawooyin badan oo aad moodid maaragtay qof walba maaragtay bac buuxda oo daawo ah. SNTV Columbus, Ohio.